deeqdan dadka tabaalaysan ee abaaruhu heleen ay u soo direen jaaliyadda xisbiga kulmiye ee waddanka Ustari. Caawimadan oo gudoomiye xisbiga kulmiye ee waddanka Ustari Ismaaciil Gucure uu soo wakiishay Sheikh Maxamed Cali iyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Tugdheer, waxaana goobjoog ka ahaa isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Tugdheer iyo mas'uuliyiin ka socota xisbiga kulmiye. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Cali siyaasi Khaliif Xiinwaal iyo Mustafa Qalab xiriirka dhallinyarada xisbiga kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka. Abubakar Carab Ilaahye gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga kulmiye ee gobolka Tugdheer iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka waxaanay u mahadnaqeen jaaliyadda waddanka Ustari ee xisbiga kulmiye siday u soo caawiyeen dadka ay abaaruhu heleen. Cuntooyinku waxay ka kooban yihiin waxa weeye bariis, daqiiq, timir iyo saliid. Afartaa itim weeye, afartaa itim, afartan qoys weeye. Insha Allah reer Ustari baale laanta Ustari xisbiga kulmiye ilaanta Ustari insha Allah kuwa kalena waxa loo sidaa soo kale ku deesho wanaagsan. Waana u mahadcelinaa Ilaahay in miisaanka xasanaadka ha u saaro Ismaaciil Gucure iyo taageerayaashiisii. Allahu tawfiiq. Raashinka iyo deeqdaas oo ka timi waddanka Ustari oo ay ugu soo deeqeen laanta kulmiye uu ku leeyahay waddanka Ustari xubnahooda kala duwan halkaas oo aan markhaati uga nahay oo aan maanta ku wareejinayna afartanka qoys, waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa gudoomiyahooda Cali Gucuro oo hawsha aad uga qayb qaatay. Xisbiga kulmiye markasta wuxuu intaa abaaruhu jireen had iyo habeen buu heegan yahay sidii uu gaarsiin lahaa deeqo kala duwan gobolladan abaaruhu ka jiraan. Waxaan halkan ugu qaybinaynaa dad danyaraa raashin waxaa soo diray oo ay raashinkaasi ka yimi dalka Yurub Ustari. waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee inta ay isku tageen doonay inay u damqadaan dadka abaaruhu ay hayaan, dabeetana kaga qayb qaatay raashinkaas. waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa in raashinkaas soo gaaray. waxaan u sheegaynaa bulshada in xisbiga kulmiye heer degmo iyo heer qaran uu yahay xisbi u diyaar garoobay inuu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. xaafadan 50 May oo ka tirsan magaalada Burco waxaa halka yaal deeq raashin ah oo ay soo gaarsiiyeen laanta Ustari xisbiga kulmiye xubnaha u jooga. deeqdan waxay ka kooban tahay 40 qoys raashin loogu talagalay. waxaa soo abaabulay oo Burco hawshaas soo gaarsiiyay ninka liya Ismaaciil Maxamed Cali Ismaaciil Gucuro. marka ninka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga kulmiye qurbahana si guud ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan Ustari. waan uga mahadcelinaa deeqdaas ay soo gaarsiiyeen. waxaynu ognahay oo kulmiye mar walba iyo taageerayaashiisaba ka go'an xaaladan adag dalku ku jiro xisbigu inuu qayb kala ahaado bulshada gurmad intii awooddiisa uu gaarsiin karo inuu gaarsiiyo. taakulada ka timid Ustariya oo wada Ismaaciil Gucuro gudoomiye ah, gudoomiye Ustari ah, isla markaana ka tirsan xisbiga kulmiye laanta u joogta Ustari, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadkoodii iyo walaalahoodii inay u naxariisteen, u soo gurmadeen. waxaanu leenahay halkii aad ka keenteen Ilaahay wax khayr lahaa idinku bedelo. waxaanu jeclahay kuwa kale ee dibadaha jooga ee Soomaaliland meel kasta ay joogaan inay dalkooda iyo dadkooda isu gurmadaan. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.